soo dhawaada warka habeennimo caalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe sharka beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo sabdi ay soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joogkab xasaasi ah taabid cabdi oo afka afka furtay islamarkaasina sheegay shirka muqdisho lagu qabanayo wixii ka dambeeya haddii ay sii jiidanto siyaasadda waa dad fashilmay ayuu yidhi islamarkaasina loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo shirkana lagu wada heshiiyo doorasho loo wada dhan yahayna la qabtay saabid cabdi shirka muqdisho kadib wixii sii jidama waxay markhaati u tahay damac liita ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir saabid cabdi maxamed oo aada u jeclaayeen shacabka gobolka banaadir ayaa fariin uu bartiisa facebook ay soo dhiga ku muujiyey dareenkiisa shirka la filayo inuu muqdisho uga qabsoomo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka wuxuu dareensan yahay in bulshada soomaaliyeed aysan xamili karin waqti lumi siyaasadeed jahwareer doorasho iyo xifaaltan u dhexeeyo koox gaar ahi guddoomiye daabid wuxuu ku baaqay in laga miro dhaliyo shirka la filayo inuu qabsoomo islamarkaasina soo dhammeeyo khilaafyadii soo jiray doodihii arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in go'aan cad laga gaaro xaaladda hadda taagan ayuu yidhi sidoo kale qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in loo tanaasulo danta guud shacabka soomaalida ahna aysan aqbali karin waqti lumis intaan ka badan ayuu yidhi guddoomiyaha qoraalkiisa waxaa ka mid ahay marka la eego halka ay maanta soomaaliya joogto ma xamili karto waqti lumin siyaasadeed jahwareer doorasho iyo xifaaltan kooxeed ummaddeenna intaas waa ka baahi badan tahay waana ka maamuus weyn tahay ayuu yidhi shirka muqdisho waa inuu noqdaa midkii gunaanidii lahaa geeddisocodka shirarka doodihii arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkii soo jiray waana inuu xaaladda taaga si waadix ah u go'aamiyaa waxa qura ee la qaadan karo waa inuu shirkani kadib dalku doorasho aado si ay shacabka xisbiyada iyo cid walba u qaadato kaalinteeda waxaan bogaadinayaa in dhammaan dhinacyada aqbaleen inay muqdisho isugu yimaadaan waxaana ku baaqayaa in danta guud loo tanaasulo oo aan waqti kale laga lumin shacabka soomaaliyeed ee indhaha iyo dhagaha ku hayaan shanqarta siyaasiyiinta ee muqdisho ku sugan islamarkaasina dhegta kor u hayaan wixii hadda kadib sii jiitama waxa ay ka marqaati kici doonaan damaca liita iyo mas-uuliyad darro waxaana ceebteeda qaadan doona ayuu yidhi ciddii fasha arrintani si kastaba ha ahaatee waxa uu la hadlayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka islamarkaasina la doonayo in halkaasi ay kusoo afjaraan siijiitanka iyo isjiijiidka iyo khilaafyada doorashooyinka dalka islamarkaasina shacabka soomaaliyeed dhibaatada laga saaraa waa guddoomihii ugu horreeyey ee shacabka soomaaliyeed aada u jeclaystaan islamarkaasina dareenkooda la qaybsan jiray mar kasta wuxuu ahaa guddoomiye wax badan qabtay intii yareed oo uu joogay gobolka banaadir islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ee aada u jecel yihiin waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay qarxii weynaa ee abid ka dhaca soomaaliya ama geeska afrika waa qarxii soobe islamarkaasina habeen iyo maalin hurdo uu diiday islamarkaasina shacabka soomaaliyeed la qayb jiray dhibaatada dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ka hadlay qarxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay kismaayo islamarkaasina tacsi soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku naf waayey qarxii maanta ka dhacay magaalada kismaayo madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsiyey ganacsatada soomaaliyeed geeridii xogeyihii rugta ganacsiga soomaaliyeed allaha u naxariistee shaafi raabi kaahin oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaani waxa uuna xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa isku xirnaanta ganacsatadeena soomaaliyeed iyo dhiiragelinta maalgashiga dalka ayuu yidhi innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun qaraxan argagixisanimadu ee ka dhacay magaalada kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka soomaaliyeed oo salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dalkeena ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey muwaadiniinta dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxaan in uu eebo u booga dhayo waxa uuna xusay in shacabka soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guulaysan doonaan cadowga ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi madaxweyne farmaajo dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo safar degdeg ah ugu baxay kenya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa safar degdeg ah oo aan horey loo sii shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya diyaarad ay un ka leedahay ayaa la sheegay in uu ka raacay garoonka diyaaradaha aadan cadi magaalada muqdisho
iyada oo weli aan si rasmi ah loo ogaanin waxyaabaha uu ku qotomo safarka madaxweynaha galmudug ee magaalada Nairobi, isla markaasina si degdeg ah u baxay. Safarkani degdega ah ee madaxweynaha galmudug oo ugu ambabaxay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinta beri ahi lagu wado inuu Muqdisho ka furmo shirka dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahi. Wararka qaar ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor uu isla beri gelinka hore dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho, sida wararka qaar ay sheegayaan. xog xasaasi ah qarax ka dhacay magaalada Kismaayo, isla markaasina afafka hore ee masaajidka caanka ah ee Kismaayo, halkaasina qarax xooggan uu ku dhacay nin isoo midaamiyey. hase ahaatee mas-uul caan ah ayaa halkaasi ku dhintay. wararkii u dambeeyey qaraxa Kismaayo iyo Shaafici Raabi oo halkaasi ku geeriyooday. faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. gudoomiyihii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland Shaafici Raabi Kaahin ayaa u geeriyooday dhaawicii kasoo gaaray qaraxaasi kadib salaadii Jimcaha, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. dhaawaca gudoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Jubbaland oo loo qaaday isbitaalka guud ee Kismaayo ayaa geeriyooday xilli loo fidinayo gargaarka caafimaadka ahay, islamarkaasina lala tacaalayay Allah u naxariiste. qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin soo xirtay jaakadda ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qaraxa, islamarkaasina uu isku qarxiyey bannaanka hore ee masaajidka Jaamac qadiimi ee magaalada Kismaayo caanka ahi. Shaafici Raabi Kaahin ayaa sidoo kale ahaa xogeyihii rugta ganacsiga ee ummadda Soomaaliyeed. inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday 4 qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey, halka ay ku dhaawacmeen 6 qof oo u badan ilaalada gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafici Raabi Kaahin. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay ka dambeysay mas-uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay gudoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland, Allah u naxariistee, Shaafici Raabi Kaahin iyo ilaaladiisa. isla Kismaayo ayaana ku gada jurnaahe Axmed Madobe oo si degdeg ah ugu laabtay magaalada Kismaayo qaraxa kadib. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa si degdeg ugu laabtay kadib markii uu halkaasi qarax xooggan uu ka dhacay Kismaayo, isla markaasi nin saaxiibkiisa u dhowa oo aha gudoomiyaha halkaasi lagu dilay. qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay xubno ka mid ahi gudoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Jubbaland Shaafici Raabi, sidaan hore u sheegnay, kaas oo dhaawac kasoo gaaray qaraxa saacado kadibna ugu geeriyooday isbitaalka guud ee Kismaayo. Axmed Madobe ayaa u tagay Kismaayo inuu ka qayb galo aaska iyo tacsida Shaafici Raabi Kaahin oo saaxiibo ahaayeen. qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu fuliyey nin soo xirtay jaakadda ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qaraxa, isla markaasina uu isku qarxiyey bannaanka hore ee masaajidka Jaamac Qadiimi ee magaalada Kismaayo. inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday 4 qof oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey, halka ay ku dhaawacmeen 6 qof oo u badan ilaalada gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafici Raabi Kaahin. goorsii horeysay oo maanta ah ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor waxa uu safar aan hore loo sii shaacin si degdeg ah ugu baxay Nairobi. qodobkaasi dib ayaan kasoo shaacin doonaa. sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa madaarka Muqdisho ka qaaday diyaaradda UN-ka uu leeyahay, iyada oo aan si rasmi ahi loo ogeyn ujeedka safarkiisa. labada safar ee qoorqoor iyo Axmed Madobe ayaa suurtagal ay tahay inay dib u dhigaan shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada ay ku lahaayeen Muqdisho oo la qorsheeyey haddii aanay xilli hore isla berri kusoo laaban magaalada Muqdisho. dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo iyo dhimashada oo korortay, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. qaraxa oo ahaa mid khasaare badan dhaliyey ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka Jubbaland, gaar ahaan ilaalada Shaafici Raabi, sidaan hore u sheegnay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland, kaas oo ka mid ahaa dadka maanta ku dhintay qaraxaasi. warar lagu daabacay warbaahinta ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay qaraxaasi oo ismiidaaminta ahaa ay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. waxa ay sheegeen in ay bartilmaameed sadeen mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland, balse khasaare dhimasho ay dhaawac leh ayaa soo gaaray dadka shacabka ahi. qaraxa oo ahaa mid uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa lagu bartilmaameedsaday, sida ay sheegeen ururka Al-Shabaab mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. dhinaca kale, mid ka mid ah 100 arday ee galay kaalmaha ugu horeeya
imtixaanka ayaa ku dhintay qaraxii Kismaayo ka dhacay. Taabid Cabdillaahi Xasan Rooble oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha hore ee ka galay imtixaanka dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Kismaayo. Taabid ayaa galay kaalinta 22aad ee 100 arday ee ugu horreysay ee soo daabacday wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida Taabid Cabdi. Wasaaradda waxbarashada Hidaaya Tacliinta Sare waxay tacsi diiraanya leh u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo mas-uuliyiintii bahda waxbarashada iyo bulshada reer Jubbaland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid. Taabid Cabdullaahi Xasan Rooble oo ahaa ardaygii kaalinta 22aad ka galay imtixaanka shahaadiga ahaa ee dhowaan la shaaciyey ayaa lagu yiri wax ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya.